waxa guud ahaan gobolka Sanaag si nabadgelyo ah uga bilaabantay saaka codinta doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanka iyadoo ay shacabkuna ay safaf dhaadheer u galiyeen sidii ay ugu codeyn lahaayeen musharraxa ay ku tabayaan inuu isku hagi karo masiirka iyo danta ummadda waxa kormeer ku tagay goobaha ay codintu ka socotay kumishanka Cabdiraxmaan Dixi gudoomiyaha kumishanka gobolka Sanaag iyo barasaabka gobolka Sanaag jeneraal Axmed Cismaan Xasan ugu horeyn waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha kumishanka gobolka Sanaag iyo kumishanka Cabdiraxmaan Dixi ee maanta ay bisha meey tahay 23 ee waxa guud ahaan ka bilaabmay gobolka Sanaag iyo Soomaaliland oo dhan doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka taasoo ila hadda si nabad ah oo qurux badan oo daahfuran noogu socota in insha Allah waxa rajaynaynaa si nabad ah oo la isla wada ogol yahay dhamaan ee shacabka Soomaaliland oo dhan oo ahraraas haystaan in noogu dhamaato in tii guul iyo sharaf u noqoto qaranka iyo gobolka iyo dhamaan bariga Afrika oo dhan ee lama jirto ay noqoto Ilaahay ka yeelo dhamaan dalka Soomaaliland waxa ka bilaabantay doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka anagu waxaan ku sugnay gobolka Sanaag magaalada Ceelgaabo saaka todobaadkii waxaan u ayay gobolba ka bilaabantay goobaha gobolka Sanaag waa 399 goobad ilaa imika warkaan u hayno in soo gaariya goob walba si habsamiya ay socotaa marka bilowga ay bilaabmayaan doorashadu ee saacadaha ugu horeeya 7:00 ilaa 9:00 hadii jeer waxa dhaca jam iyo waxa dhaca iyo technical error baa dhaca waa wax lagu yaqaan doorashada laakiin iminka wax weyn sidii loogu talagalay inay socdaan aniga iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag waxaan kormeer ku soo marnay goobaha magaalada Ceelgaabo intoodii badnayd waa ilaahay hadii si fiican oo habsamiya ayay u socdaan dadweynuhu si nabadgelyo ah bay kuyuuga iyo safka u codeynayaan waan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Sanaag insha allahu tacaala saacadaha dambe inoo hareynaa waxaan rajaynaynaa inay sida guul inoogu dhamaato haddii ilaahay ilaah dadweynaha mar labaad waxaan ku celinayaa mahadnaq waan u jeedinayaa mar labaadna waxaan ka codsanayaa inay hagaajiyaan sababkooda inay dulqaad sameeyaan inay cadceedooda adkaystaan oo maalin qura waxay isu talceen o dhan waa maanta marka maanta hadday aan isku samirin dee waxaynu o dhan baa kala dhantaalmaya marka waan aada baan ugu mahadnaqayaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii aan ilaa xaalay ka seexan in gobolka Sanaag sida ay ugu dhici lahayd si wanaagsan oona soo abdeed gareynaya kolba meeshay wax marayaan iyo waxyaabaha jira aada baan ugu mahadnaqayaa isagii saraakiisha ay ku sugan gobolkan insha allahu tacaala sida aan sheegay waxaan rajaynaynaa gobolka inay si fiican uga dhamaato murashaxiintuna nabadgelyada ha ilaaliyaan way dadaalayaan laakiin hasii dadaalaan baan leenay gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag jeneraal Axmed Cismaan Xasan waa maalin ka mid a maalmihii aynu sugaynay sanadkii ugu dambeeyey bilihii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey waa maalintii aynu u tashanay inaynu masayrkeenna dimuqraadiyadeed inaan masayrkeenna mustaqbal aynu ku soo jeedinno caalamka maanta waxay noo bilaabantay gobolka Sanaag iyo dalkao dhanba ka bilaabantay gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmay 399 sanduuq goobood oo laga codeynayo oo ay ka codeyn doon maxaan ku dhahday laga soo dooran doono maxaan ku dhahday aan xildhibaano ee labada gole baarlamaanka iyo deegaanka ee hawsheeda iyo dhibteeda way leedahay waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa ugu mahadcelinaynaa alxamdulillah aan leenahay in goob kasta ay saaka xilligii loogu talagalay ay doorashadii ka bilaabantay si nabadgelyo oo salmiyana ay maxaan ku dhahday uga bilaabantay meel dhibaato laga soo sheegayna ilaa imika ee aanay jirin alxamdulillah ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay ilaahay in waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro saacadaha durba kooban ee inoo hadhay ilaahay baanu ka baryaynaa waxaan kale maxaan u mahadcelinayaa dadweynaha kuyuuga ku jira oo si nabadgelyo leh maxaan ku dhahday ilaa iminka intaan soo marray iyo inta riboodkeeda la isiinayaba si nabadgelyo loo wadarinimo leh oo dad jacayla nin walba maxaan ku dhahday si uu codkiisa ugu dhiibto ee kii uu rabay inuu maxaan ku dhahday hadhow maxaan ku dhahday magacooda ku shaqeeyo ay dooranayaan sida fiican ay ugu hawlgaleen baan ugu mahadcelinaynaa waad arkaysaan safafka naga dambeeya oo albaabka askariga taagan mooyaane cid kale hagaysaanay jirin oo nin walba kuyuuga halkuu ka soo gaaro maxaan ku dhahay qabsanayo cid isciriiriyahay cid isriixriixaysaanaanay jirin taasi waa horumar iyo maxaan ku dhahay tallaabo fiican oo shacbiga gobolka Sanaag ku tallaabsaday waana alxamdulillah baanu leenahay waxaan leenahay cid kasta
مدد این نگاه لیس کدوم قاطه حالا ات کیستو عدد دو وندی و آن مسیر کاغی یا مستقبل کاغی کتشانیسه حالا ات کیستان ولی نه عدد دل تاگی های آدیات بانی دیکو مهد علی نه نبتدگلیه دنها محقق وان وضع ایلان نه عیدن کو عدم ایلان کران لکن واین اینو نگو وضع ایلان نه نگم عایسه سنا و هنگد دیگه اینا عدی اسکود دیده این عدد کسفف کوچیره اما محقق وان وضع عدد دو تاگن ریح ریحان اما دیباتیان دعیده کو کوگلان مايان لامها أمن جو حلسار ركوا قلان مايان إن شاء الله وحن لنا هاي قف كأي وحسوق قارن إنت هسي كل شق قيس عطوا والاستر هذي حياة قف كأي وحسوق قارني بحنقول لامها أمن جه دك دك هولا صحيرة أن جهنا الله صحيرة سأنا هوشو أما محنقول إزريحتان كون هالك هود دافين عبد الرديف سعيد عصير SBCT في عرقاب abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkada somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus